gudida gurmadka abaaraha heer qaran ee Soomaaliland oo warfadiyanka kula hadlay halkan oo ah qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay bilaabayso wajigii koowaad ee taakulayn lagu gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliland waxaana ay fariin u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta in la taakulayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada kala duwan ee Soomaaliland maanta halkan soo joogsanay hadaanay gurmadkii gudigii gurmadka abaaraha qaranka inaan ku dhawaaqno in abaartii meel adag marayso kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mid ah dalka roobkii dayrta aan la helin waxaa marag mudoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed haddaba iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NAFOR ama hay-adda maaraynta afooyinka dabiiciga ee la xidha xaaladda abaarta waxaa fadhigii 38-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bix Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka hawlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha laga jawaabayo abaarta guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda howlgelin kow howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradda xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NAFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka laba dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha kuwaasoo tiradu gaadhaysa 40 ceel kuwaasoo ku yaala goobaha biyo yaraantu ka jirto gaar ahaan gobollada bariga saddex waxa biyo dhaamis ay laga bilaabay booyadihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer Sanaag Sool iyo Murugjeex afar waxay hay-adda NAFOR ama hay-adda maaraynta afooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay annagoo tixraacayna warbixintii xaaladda abaarta waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobollada dalka sida Sool Sanaag Togdheer Saaxil Hawdka Murugjeex iyo xeebta gobolka Awdal qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saameysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdeg ah sida biyo cunno caafimaad waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha 5-aad ee gaadho oo ilaahay kama dhigay roobo ku dib u dhacaan ilaa inay 1,200,000 oo qof saameyso iyo la filayo 4 bilood soo socda haddaba si wax looga qabto xaaladani waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 million oo loogu talagalay raashinka biyaha dayactirka ceelasha iyo wixii lamid a iyo caafimaadka wixii lamid a in hawsha waxa laga qabto waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta kaalintoodana ka qaataan waxaa kalena ugu baaqaynaa ganacsada reer Soomaaliland qurbajooga reer Soomaaliland hay-adaha caalamiga ah UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska dowladaha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saameysay intaanay xaaladdu ka sii darin dadka reer Soomaaliland waxaan u baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan iscaawiyaan dantooda ka wada shaqeeyaan ilaahayna waxaan baryaynaa inuu ilaahay naga soo furto abaarta inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo afooyinka ama masiibooyinka dabiiciga haddaba laga bilaabo maanta
waxaan ku wargelinayaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo raxmaadkiisana noo shubo. Ugu dambeyn xukuumaddu insha allah laga bilaabo sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in boodihii la dareema ahayna in biyo dhaamis intii awooddeeda ah in sabti soo socota insha allah iyo saddexan gobol ee weliba bariga yaalaga bilaabaya loo biiri doonaa. Waxaa kaloo qaybin doonaa loo qaybina saddex gobol 10,000 oo qoys raashinkooda. Xariir Qosaar Telefishinka Star, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $126 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.